السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو كل وانا أحسن من الباب جوكتان هالكني والدنيا تاني فو كسر دواعي برامج كوبان وانو قاعد يدونا ولا لحري رد ورشة ودن كتركي جاه كواليسكا وسوين دنيا جودهان لوجا هذا الهيو وحنا كسر هذا جودها ودن كتركي جاه ولا بلا رنه لوجا حصل دبي السدي أي دنعيده كل الهيان عضد كي ددوينه عودي دورشة دي أفريقيا طبعاً كي بيشن كده عادي كعودي مشرحين تا وحنا هذا دلال حقن كجرا كمال يسدو كلتو رجب طيب أردوغان أو الله بدو به أي دون يان إن أي هلان عدد درا دسي وجلستان دورشة ده لفيلايو إن استدي لا تنك بيشن كده عضو ودن كتركيا حقن كمعارض كه كالين تصدحات كسو جلي دورشة ده أي واحد أو شيء إن أي أفريقيه لكلن كلا هذا مشرح به وحاونا هدا وضعات راغيو كردوان او اوكلا كل ميو مشارحين تاسي دانك كالاتو وحا جراه ان عداد اسحوق بدن اي دين عيه كالدواني ساريان مشارحان سي اوغو عدايو اما وعودكي سوغو بيريو مشارح معاردك اوغانا عدايو ساقا يتيم كيسو مدحوين رجب طيب اردوغان لكن مالين تبريتا ايا لفيلا يا ان او كردوا قوغو ان كيسا رسميقا اي عده او تاقيري دونا وريق لباد دورشادا ودن كا تركيقا كدع دون تا الدواح برامج كان كوبان ايا ان كوفلان قاين دونا دعدو ينكاسي ايو وحيابو اللحريرا قدوميا حزبيقا سي هج بي اهنا مشرحا مدحوينو ee isbahaysiga qaranka ee Kamel Kilidroglo ayaa la filayaa in uu la kulmo Sinan Ogan musharaxi wareega koobaad ee ATA Alliance bari oo ay taariikhdu tahay 19ka bisha May Ogan ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono musharaxa uu ku taageeri doono wareega labaad ee doorashada madaxtinimo ee dhici doonta 18ka bishan maalinta bari oo ay bisha 19 tahay gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka Ahmed Davutoglu ayaa waxa sidoo kale to la kulmay Ogan ku dhawaad 3 saacadood shalay iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan wareega labaad ee doorashada wadanka Turkiga Kilidroglo oo bilaabay ololihiisa doorashada madaxtinimo ee ku celiska ah ee la qabanayo 28ka May ayaa la kulmi doona Sinan Ogan oo faaluyinkooda ay ka soo horjeedaan codadka falcelinta ee uu weydiisanayo taageeraha ama taageerahan in uu taageero inkastoo ay jiraan waxyaabo ay ku kala qaybsan yihiin ama ku kala aragti duwan yihiin dhinacyadu diblomaasiyada xasaasiga ayaa daaha gadaashiisa ka dhacday kadib 14kii May si ay labada siyaasi u kulmaan labada wakiil ee CHB iyo Nation Alliance ayaa qaaday talaabooyin ay ugu diyaar garoobayaan kulanka Ogan iyo Kilidroglo Ogan ayaa sidoo kale bixiyay fariin muujinaysa in uu u furan yahay la kulanka labada musharaxba waa Erdogan iyo Kamala waxaana la ogaaday in gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka Ahmed Davutoglu uu la kulmay Ogan maalintii shalay tahayd intii lagu guda jiray kulanka lagu qabtay xafiiska madaxweynaha xisbiga mustaqbal ee maamulka iyo arrimaha maaliyadda ee xisbiga Ferimaz waxa la isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan wareega labaad ee doorashada xogta ah in kulanku uu si wanaagsan u dhacay ayaa laga arkayay daaha gadaashisa sida xogta in lagu helay ama xogo kala duwan ay sheegayaan Kilidroglo ayaa la kulmi doona Ogan ka hor hadalka uu ka sheegi doono ama uu ku sheegi doono isbahaysiga uu taageeri doono ama ba uu ku shaacin doono maalinta bari ah cidda uu siin doono codadkiisa ololaha doorashada ku celiska ah ayaa bilaabatay iyada oo guud ahaan wadanka Turkiga si weyn looga dareemayo musharaxiinta labada ay isku soo haray ayaa waxa ay doonayaan mid walba in uu kasbado qaybaha kala duwan ee bulshada codadkii uu waayay wareegii horeeto ayuu doonayaa hadda inuu kasbado sidoo kale tan mucaaradka ayay dhinacyadu doonayaan in ay ku soo biiraan oo mid walba oo ka kale doonayaa in uu ka xadxuto fursad ahaan marka la fiiriyo dadku waxa ay leeyihiin Erdogan ayaa ugu fursad roon sababtuna waxay tahay in uu yahay ninka hadda hoggaanka fadhiya 20kii sano la soo dhaafinay hoggaaminaya wadanka Turkiga sidaasi darteedna marar kala duwan oo culaysyo dhinaca baarlamaanka iyo xiyaabo kale oo ay soo wajaheen oo intaba ka dabaashay una alliance ama isbahaysi uu la yeeshay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka wadanka Turkiga maantana midaasiyada waa awood u leeyahay qodob
kalato waxa jira hay dadka qarkood leeyihiin waxa ay siin doontaa rajo kalato madaxweyne Recep Erdogan taasi oo ah inuu aqlabiyada baarlamaanka ee wadanka Turkiga xisbigiisa AK uu ku guuleystay arrimahaasi oo dhan ayaa loo arkaa kuwo taageeri doona ama garab siin doona madaxweynaha wadanka Turkiga qodob kalato oo waxa jira isna la aaminsan yahay in uu garab u noqon karo madaxweynaha wadanka Turkiga kaasi oo ah in hoggaanka ka soo horjeeda mucaaradadiisa iyo naca uu u qabo in hoggaanka dawladda hadda jirta iyo Erdogan oo waxyaabo badan oo khaladaad sameeynaayo ay ka mid tahay waxyaabo ka hor imanaya midnimada awooda quwada ciidan ee wadanka Turkiga taasna aysan shacab weynaha wadanka Turkiga oo lagu sheegay inay yihiin dad aad u qabweyn inaysan marnaba ka yeeli doonin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin codad ka badan intii uu markii hore helay Kılıçdaroğlu ma heli doono halka kuwa kale tanay leeyihiin codadka haray waa ay qaybsan doonaan laakiin Erdogan ayaa ku guuleysan doona waxa kale oo jirta in ama fursada kale ee ugu weyn ay tahay in qolyihii hoggaanka ololaha doorashada u ahaa Kılıçdaroğlu la sheegayo in aysan isku fiicnayn oo ismaandhaaf la xireera caqabadihii ka dhashay doorashadii 14kii bishan ka dhacday wadanka ay jiraan taas lafteedu waa mid iyaduna keenaysa in laga guuleysto madaxa mucaaradka si kastaba ahaatee madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayay wararku sheegayaan in uu rajo aad u weyn leeyahay taasi oo siin karta ku guuleysiga doorashada wadanka Turkiga ee 28ka bishan May la filayo inay ka dhacdo wadanka Turkiga mucaaradka iyo sidoo kale to reer galbeedka oo iyaguna marnaba aan raali ka noqon doonin soo bixitaanka Erdogan ayaa waxay sameynayaan isku dayo kala duwan iyo dacaayado ay faafinayaan laakiin Erdogan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee wax xigmad ahaynin doorashadana uu wareega horeed ama aan idhaahdo waqti horeba uu natiijada ku guuleysan doono ama uu sii og yahayba guusha ay gaari doonaan isaga oo sheegay in uu yahay qof daacada u soo halgamay wadanka Turkiga doonayana inuu halkaas halgankaasi ka sii wado sidaasi darteedna maanta uu yahay garabka ugu weyn ee dadka shacabka iyo dawladda Turkiga aynana meel cidla amarna uga tagi karin ama uga tagi doonin sida uu isagu aaminsan yahay qaar kamid ah wadamada caalamka ayuu taageero ka helaya hadii ay jiraan kuwa kale oo mucaaradsan oo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan diidan in uu soo baxo doonayana mucaaradkiisu inuu guuleysto hadana wadamo badan oo muslimiina iyo kuwa reer bare iyo xitaa qaar kamid ah wadamada reer Yurub oo xiriir wanaagsan ah uu ka dhaxeeyo Erdogan ayaa waxay doonayaan in uu madaxweynaha guuleysto noqdo madaxweynaha wadanka Turkiga laakiin waxa la ogaan doonaa natiijada rasmiga ah iyo waliba qaabka ay wax u dhigmaan maalmaha ugu dambeeya ee ololaha doorashada inkasta oo cidda u bariisina noogan raaco ay wax badan ka bedeli doonto qorshaha doorashada iyo aragtida ay dadweynuhu ka qabaan intaba